بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن داوديال هلكني وتيفي سومالي كابل حرونتي سد حي مجال هذا مقدس داوديال وحد كسر دواتان وركي عالم كا وحيدي ورحمة يعني وعد يفتح مع النور غض بض وركنا قوة وين وحكم دا مملكة مجال هذا عدد أيكها اللي عيد ما كتير سن كوا دولة سوماليا جارهان عيد ما ضدنا بيكوا كوماندوس كوهبين كي حاليا لوري جاي ما رح تويد مجال هذا عدده madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhaafuray barnaamijka shaqo qaran oo shaqooyin loogu abuurayo dhalinyarada Soomaaliland. Dowladda Puntland ayaa amar ay soo saartay waxa ay ganacsatada ku amartay in muddo 3 maalmood ay uga guuraan marsada kalluunka ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qorshaha ciidamada AMISOM ay uga baxayaan dalka Soomaaliya. maamulka gobolka Banaadirna maanta waxa uu dhagax dhigay biyo fariisin weyn oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Daawadiyaal intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa u diyaar garowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo gor u ah daawad noontaan balse marka hore.